رئيس وزراء حكومة فدرالك الصومالي محمد حسين رابل أيا بوغدي دواعي أسكتي كوه يولد حرادة تبارك قريح إلى لبيك سدي حلا يا هلك يصف أوجيرين رئيس وزراء أيا من مد أدل إساق دنيارة يدو يقار بحنا يا حالة ضد دقاتير ذبيبة إسا يسوى حقيقة إن دولد يكون بحنا ضد تدال كستا سيدي أيوه الله ينتريل عفمات أودم يسترن سيدوك الرئيس وزراء محمد حسين رابل أيا شيء إن شعبك الصومالي يقو أسكتو ما يكقولي سندونان ما أنت إلا جو حليق اللوم يدوب لها si looga safay guud ahaan gudiga Soomaaliyeed wuxuuna rais wasaaruhu taxsi u diray ehelada iyo qaraabadii dadka ku shahiiday weerarkan ka dhacay xarada tababarka ciidanka wasiirka gaashaandiga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Haaji Xuseen oo ku waliyay kormeerka rais wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa tilmaamay in dalinyarada Soomaaliyeed ee dhaawacyada soo gaaray ay u muujiyeen rais wasaaraha sida ay uga go'an tahay in ay dalkooda iyo dadkooda ka difaacaan cid kasta aysan ka hor istaagin falalka fulinnimo ee cadawga Soomaaliyeeyo كمير هيكسيقود عيدان إيا حرين تدالكا بسم الله الرحمن الرحيم رئيس الوزارة بحو بوغشو كتغي اسبتال مدينة اسبتال كاس أولا كيني دالن يرمان تأرقا قحسي دا دباتو اوغيستي ايغو قرانا يو او ديارو اين لو قرو عيدا مدى حوغ دالكا دالن يرد آساد دو حالوغو داوين هيا اسبتالكا رئيس الوزارة بحو لها اللي مامولك اسبتالكا ان دالن يرد آس لداويو dawladda Soomaaliyana ay ka warhayn doonto waxaana u rajeyay caafimaad degdeg ah waxaana ra'iisul wasaaraha ka tacsiyay dhalinyarada kale oo ku dhimatay ee argagaxisadaas dhibaatada maanta ay u geysatay waxa noo muuqata in dhalinyarada Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin in ciidanka laga qoro si argagaxisada looga safeeyo oo looga saaro dalkooda waxayna noo sheegeen dhalinyaradii soo dhaawacantay inay diyaar u yihiin ciidamada xoogga dalka inay ku biiraan hadii Ilaahay caafimaad degdeg siiyo waxaana rajaynaynaa insha Allahu in la daweeyo isbitaalka Imaamul Kana ra'iisul wasaaraha wuxuu faray in dhalinyaradaas sidii ugu haboon loo daweeyo dawladda Soomaaliyana ay garab taagan tahay waalidintii ay ka dhasheen dhalinyaradan ayagana waxaan leenahay intii dhimatay sabar iyo iimaan Ilaahay anaga siiyo intii kaleena caafimaad degdeg ah Ilaahay ha siiyo dawladda Soomaaliyeed iyo wasaaradda gaashaandiga guud ahaan waxaan diyaar u nahay inaan dhisno ciidanka xoogga dalka si dalkeena ugu safeyno oo ugu saarno argagaxisada ee dalkeena inay amaankiisa guud aan sugno marka run ahaantii booqashada ra'iisul wasaaraha waxay aad iyo aad faa'iido u lahayd in dhalinyarada moraalkooda kor loogu qaado iyo waalidintii dhalinyaradaada ka dhalay iyo ummada Soomaaliyeed guud ahaanba waxaan ummada Soomaaliyeed guud ahaan u rajaynaynaa khair waxaan u sheegaynaa insha Allah dalkeena inuu ciidan yeelan doono ciidankaas oo difaaci doono qaranimadiisa iyo gobolnimadiisa waana salaamintina Muusamma Xamuud Jiso Star TV Muqdisho Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad irtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargeys ama xidig 2/2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland